دبلي باسكو لغا كوهبي سنايا موادين سوماليهدو غناسده اه كودلي ديگانكا بمواني اه دقمدا كم كونشي اه دالكا كينيا حلو كسوغنا غوبتيسا غناسي ديلكا موادين كا سوماليهدا يا يميدكا دي مركي اي مرمين اساق يكو احدا برعادكا اه كواسو دونا اي اي دعان غناسي جيسا كو احدا ديلكا جيستا يا غوبتيسا غبحساتي كا دي مركي اي توقتين نينكاسي منتشر تعودا قونساتي بوليسكا كينيا يا ورباهين توشيغي اي اي wadaan baaritaano lagu baadigoobayo kooxii ka dambeeyay dilkaasi deegaanada hoos yimaada magaalada Nairobi ayaa muddooyinkii dambe waxa ku soo kordhay falal lidku ah dhanka ameenka shacabka ayaa ka cabanaya kooxo burcad ah oo dhac u geysanaya xarumaha ganacsiga wardaadan bulshada hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.